أو قبيل كيجي يوتيوب هايو سومالي محمدي وان فرح سنة ما عندو المحكمة ما دان سارا عيلك ما دا حسو اي حنون اي مملين كرتين والا ايقا سارة تير باديجي ييهو سومالي اي سومالي اي تير باديجي والا ايقا سارة واشاق تيجي كرتاها اللي دا هاي برتي بيس على ايري باي بابور كالوا ودا كرتاها اللي دا هاي الحمد لله الحمد لله دعادينا إنك استان المرس سبسكرايب هاي سنين دعادينا اللي أقبالي صاحبين الله الله وعي عندو ورئيس سبسكرايب قرأي هدي عن شقة تيجي كروا بيلو وحن بلابا يا شقة هوتيل لغا شقين عيو نولو الشيدة مرايك إنك سقال سنان جوغا ولي جاي هوتيل كما شقينين لكن وحو يري وحاد إبرتي وحاد إبضي باكدران gabartaydi waxay ibaday inaan hotel ka shaqeeyo sariiraha googlo hadda ka bacdi halkaas aan ka wada soconayna sariiraha hotelka ila googleysiin Soomaaliyeey dad badan baan tusi doonaa sida sariiraha hotelka loo googlado aniga maalin dhaweyd intaan tareerin soo qaatay yaaban wallahi ben idin ma sheegayo sida sariiraha loo googladaan ba soo bartay awl maanan aqoon sariirta sida loo awl maanan qoono sida soomaalidii sal loo googli jiray horta sariirta saasa loo saarsaaran jiray muddooyin badan oo aniga la qabanay hadda waa ogtihiin oo waligeed sariir la iima dhigin waligeed banaagan sariir loo dhigin gabdhaha nasiibka badan oo sariiraha iyo armaajooyinka waaweyn loo dhigo aakhira inkastoo la weydiinayo oo dadka dariska oo baahan ayaga armaajooyin waaweyn cid dariska oo baahi u dhidhimanays armaajooyin waaweyn iyo sariiro waaweyn loo soo gelgeliyo anoo nin lacagtaas haysta maba aanan guursanba markii hore mid maskiinaha isa guursaday oo krishbooya oo asagba tiisii haysato markii labaad mid kale waxaan isa guursaday maya markii koowaad waxaan guursaday wiil yaroo cidoodii la jooga ciddaas lacag waa haysata heer baadiye ahayn laakiin baadiye deganaayeen anigana too qayraya maahiye sariiraan rabaa iyo wax maanan dhihin sariir dhalla oo sariirtiisay u taallay sariir birahoo maaqaano say u taallayaa aa meel quduf la iigu siiyey joodariga maalintii waa la iigogla gabdhaan malaynaa ma ogi habeenkiina yaa iigogli jira ma ogi dhaacili xunoo waalanaan ahaayo warka ma haynin wallaahi wax iigogli jira maaqan noloshayda anina idiin sheego inaan dhimanayaan u malayaha walaalayaal sariiraha ma goglan jirin oo guri ma hagaajisan jirin oo cunto ma karin jirin oo wax aan qaban jiray ma jirin allah aniga sariiraha nacmuwaan goglan jiray laakiin sida oo fanka ah oo gabdhaa isku howlo sariir soo gogol inta uunsi guriga u shidin inta gabgab inta weligay anigu dhibkaas ma gelin because anig dhibkaasoo dhan ma soo mari jirin oo korka waxaas iska masaari jirin oo saas uma kadeednayn waxaan kala garan waayey ii soo sheega ma areebaan ahay horto ma sadoqonaan ahay sibaa wax iga ahaayeen ma ogi wallaahi billaahi sometimes dadka oo aniga saaxiibadayda ii dhowdhow markaan u sheego waxay dhahaan waa aad yaray waxa ma xasuusatid ilmo yaraad ahayd waa aad waalanta qalbigaad lacdahay oo fudaydaa gudilaaya ma xasuusatid oo facaa kaa reebay laakiin walaalayaalo maana isfaani kara sariire ma gogli jirin oo alaab ma dhaqi jirin oo guri banaankiisa ma xaaqxaaqi jirin markii dambane gabar yaroo aan dhalaa ii soo weynaato mid kalaa iigu soo xigsato shaqadooda ayagaa qabsan jiray suuqaasaan iska balaqbalaqay jiro markaa saxaabay sheekooyin badanaan ii hayaa intaa jaceyl xaasid ma waayaa la yiri sheeka xaasidka inta iga dhaaftiin warka iga dhagaysta naay warka iga dhagaysta war ma qarinayee waa in islaamaya anigu ardadii maa milyuunan ka mid ah milyuun rulay runtay sheegtaa waxaa ma qariso maxaa wax qari waxaas qari sida loola sheegin waa wada dilaacooyaan dadka waa sheega shan kala lax dalalalalalalalala wixii kale wixii kale waa sheega shan kala lax soomaaliya bliis ilaahay ka cabsada sheertaas lacag idinkuguma fadhida laagta kaaga daran laydinka soo gadi maayo sasaskaraibka inkastoo soomaaliya oo dhano ay sasaskaraibka halay saarada ku hayaan oo sasaskaraibka idinka buuxsami rabo haddana walaalayaalo taleefanada kolley waa iska wada tiini marmarna dowladdan galaahe adeerkayan soo karbaashiyo anuu da kuma jiro dadka oo la qarameeyey waxaan ku jiraa sanadka dambe 2030 dadka uu farmaajo u codayn doono baarlamaanka an ku jiraayo inta ka horeysa musharax baarlamaan fanaxley
iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka iska ogtihiin dhaxal gorooyo dhabadaale marka inaan dhaxal rabo waa ogtihiino asna waa uu is ogyahay sheerta ku qabta waan jeclahay I love you okasa waxaan leeyahay laba youtube mid waxa la yiraahdaa xarbi isku waar asaga waxa lagu karbaashi rabaa ciyaal meeshaan oo af dheer midka kalena waxa la yiraahdaa sofiya umar waan idin duceynay saaxiibayaalo ducamoogi in la idin aqbalaaye ducada idin la idin aqbalaaye moogi subscribe igu qabta subscribe barnaamijyadayda maba daawatiin idinkaaba daawad doonay waa iska daawad doontiin anigu waa kusoo shubamahaas I love you inta samaha jecel kor allaha kariyo inta xumaha jecel allaha soo hanuuniyo bye.